Boradima waa meher lagu yimid kiriimiyada originalka ah ee buurafoonada ragga iyo dumarka ayaa xalay soo bandhigtay alaab cusub ee keentay macaamiishooda sidoo kalena ugu bishaaraysa qiimo dhimista ay ugu sameeyeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Ciid iyo nagu soo foodle Cabdixakiin Xasan Jaamac waa maamulaha guud ee Boradima isagoo sheegay qiimo dhimista ay ugu talagaleen macaamiishooda isagoo ka hadlay ina muurtani waxa uu yiri Boradima shirkadahan isticmaala ee wax weeyaan aan ugu xiranna wax weeyaan ee Nivea L'Oreal iyo Maybelline oo dhamaan oo yidhiin Europe tamaa wada yurubayaan marka kaliya anagu waxaan ku takhasusnay aad u naqaanaa aan ku nahay waa dhammaan wixii cosmetics tima la mariyo shampoo cream face wash hair fluid dhammaan waxa soo dhammaan aad iyo aad dukaan walo la galana wax weyn lotionka Boradima cosmetics-ka wax inta u badan laga helo waa wax weyn alaabta Boradima marka waxaad leedahay geega Soomaalida iyo guud ahaan geeska Afrikaba Boradima waxay ku leedahay laamiga ee meekoba ee wadanka soo kamid geeska Afrika ee waxaan ku dhawnahay ciidkii bishii barakeysnada Ramadaan ee dabcan deeq macaamil badan oo idinku xiriir Boradima ahaan maxaad ugu talagashay qiimo jabin inaad u sameysaan dadkaasi customer-kiina ah horta wax weyn horta marka kubad anigu horta kali horta wax weyn aanu u hayno wax weyn horta waa cosmetic original waa ko laba wax weeyaan wax cusub aanu haynaa wax weeyaan alaab cusub oo wax weeyaan iyo jirkooga iyo timahooga iyo wax weeyaan aad ku anfacaya baan horta ku soo dhaweynaynaa ciidda Ramadaanka insha Allah wax weeyaan kulley wax weeyaan remis iska jiraya insha Allah remisan kama sheeg laakiin iska jiraya laakiin waxa ugu weyn aanu haynaa waa cosmetic original iyo dukaan kale oo cusub oo tiyaatarka oo alaabta jirka dhismaha wajiga timaha iyo dhammaan ku saabsan ayaan u haynaa insha Allah ku soo dhawayna ciidda insha Allah kaada hadda imkaan iga leeyahay asma maxamed abukor madax 24 tv magaalada hargeysa